بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا هانتين بملك صوت دافع الدنيا نجد دعوانا إنسان كنا صوت دواد ورك عالم كويد كجع إيمانا يا حرم تدعى تي في عالم جاي كلسن إم قال دل لندن وركنا وحصوت شيء دين أيه أنا جوا عبد الله حسين ماريا ورك عندنا هنا نوح ودورون مامل كقول كبنادر أيام أنت بالله قادس تدعى حيدا ووين أكور قدوم ضيكا مقالة مقدشة يقولن لغو صوبان ديه هرومركة جنعسية حفظة إسليه هاي سوماليو ديگن تاي أو لغو قبطي مقالة نيروبي يه مقالة ستوكروم ودن كي سويدن أو لغو قبطي بنامبا حي سوماليو كاقا عبانيان دليل كدلين تا سوماليات أو لغوانها صوبداني مناسبة لغو حسين دلشدي نبيجان محمد صلى الله عليه وسلم أو لغو قبطي ديگان كا ورشي اقوبل كا قلقدود يه كالفردقي صدحاد ايه قولها ديگان كا مقالة بوساسو أو مانتا فرمي مناسبة حلال كولا كلا وريغا يوم وزير كي هرو وزارة بيها صومالي لان يوم وزير كا حسوب او لغو قبطي مقالة دهار جيسا وراك عالم كان واحو دورون قرح كدعي ماانتا دالك تركيغا واي كو قروايان صدح يطوبان اسكريا فرطان يستيت كلا نكودا وعمين يدولة دشيناها او قبطي مركب جوجيس اما با سمرين لغن لأي حي وردن كمرايكانكا انتا سوا وركي يوكوبان هاتنا اساق يوفتسان قبل كبنادر ايا مانتا بلابي قادستا داقا حيدا واوين اكو هرقدبون ودوينكا مقالة دا مقدشو ليبان علي قولاد ايا وركاكا صدري عاصمة دا ودنكا صوماليا اي مقالة دا مقدشو مامولكا قبل كبنادر ايا مانتا بلابي اولالا ايكو قادا يان دمان انتا بادن داقا حانتا يعيد دا هرطا لو هتيلا دا مقالة دا مقدشو كوا سو حرتي ودوينكا لاميقا اي هر مرا هتيلا دا سي ايدا مو هركا ايو قدوميها قبل كبنادر اهنا دوقا مقالة دا مقدشو ايا سيد القيام مانتو غفلي ايه داقا قادستا هتيلا كناسا هبلوت او كامي دا هتيلا دا كويا لا اقاقار كايزقويسكا كيلومتر فور ay hor yaalaan dhagxan sidii darbi ah loogu dhisay waxaana sidoo kale ay digniin u direen qaar ka mid ah hoteelada ku yaala hareeraha wadada Makka Al Mukarrama oo ay siiyeen digniin kama dambeys ah waa kan nafayeenka gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixinayo go'aankii maamulka gobolka Banaadir oo u qaadayo dhagxanta lagu xiray wadooyinka magaalada Muqdisho waxaan rabaa inaan maanta umada u sheego magaalada Muqdisho degan gudoomiye madala waa diiday إن وضل حرواد ديلي إن شعبك أحد مليانة مدالة أو مامولو إن وضل حرواد قدومية مدالة واد ديلي وعن ربعنا أشيغو قناع ستدا يهياتك يدامان دادك ودويك يحرينيهين إني ودويك فران تدامان تبادو جيدين وقدومية قبل قرآن قرآن تني ودويك اللفرو وعن ربائن غفو البيت ودى وحران تاي ودى اي فرطو نقع شباب كان معي لنا ايو نقع انا امن تاي معنى السماء بيسو الهينا امن اسكريقا قيمها بدلنا امن اساقا اضحقي سبعيسا عدو كان علين كرا ولين ايبا انت نقعها اسكو او دين او دلامي قيو مدى كحرتين اي شباب كو قريها اذن كو قصو كلا وعن لا ياهي ودى حرنا ميسو inta gudoomiye madala joogo maanta waa la furay number 4 jidkii xirnay waa la furay wadooyinka kale xiranna waa la furaya haddaad mas'uul dawladeed tahay haddaad hotel tahay iyo ganacsad tahay haddaad hay'ad kala tahay shacabka wadada loo baneeyo maanta waxaan sheegayaa wax shacabka dhagooda u roon ummada Soomaaliya ka qayb qaadato in wadooyinka la furo wadada la furaahay waxa bay ka qayb qaadanaysaa amniga iyada keenaysa madale gudoomiyaha gobolku waxa uu maanta ku maray inaan wada xirnaanaynin aysan shakhsi u xirnaanaynin aysan mas'uul u xirnaanaynin aysan hay'ad u xirnaanaynin dhamaana waa la furaayaa wa maasantii amarkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay soo dhowdahay doorashooyinka lagu qabanayo magaalada Muqdisho Liban Cali Guleed Khalsan TV Muqdisho magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden waxa ka dhacay ama lagu qabtay banaanba ay Soomaalidu kaga cabanayaan dilalka dhalinta Soomaaliyeed oo dhawaanahan ku soo badanayay magaaladaas Cabdul Qadir Salwa ayaa umurtan ka barandagaya baryaha kan magaalada Stockholm ee dalka Sweden ay ka dhacayeen dilal dalalkaas oo loo geysanay dhalinyarada Soomaaliya haddaba booliska arintaas waxay ku tilmaameen inaysan
كان كوهين دي دلكاس جيستي ولنا وحي ودان بارتان أرنتاس كسابسان هدوا أرنتاس وحا أدو قدن قدي ومد سوماليات دكان ودن كان سويدن غارهان مغالا دي استقلوم أيضو أي ما انتكاليين دبت بحيو لغو موجون أيو سيدي أرنتاس أغحوينيهين وكسو زايدي ودن كان سويدن هدوا سيدان أي oo jawaabeen dadweynahii iyo waalidintii aan la dhaxalnay magtayna Soomaalida in carruurteena Soomaalida ee waddanka ku dhalatay mustaqbalka fiican laga sugay ay noloshooda si fudud ay ku waayeen ee anaga waxaan ahay dadkii isugu yimid ee xaafada anoo ku hadlay magaca waalidinta ahna siyaasi ee fadhiya degmada waxaan u arkaa arintani inay tahay arin dadka ajaanibka dhan ee waddankan degan ee cunsurnimo lagu hayo iskuulaadkii oon ardaydii kala baxaynin shahaadooyin fiican si ay dugsi sare ama shaqo ugu raadsadaan marka maanta waxaan tusaynay inaan dadka siyaasiyiinta aan anigu ka midka ahay aan dadkan si sax ah u dhageysano arrintana dhimashadan kaan laga fikirina waxaan wax soo socday ilmaha dugsigii sare kala bixi waayey shahaado fiican mustaqbal kale oo laga sugaa ma jirto marka arrintan waa arrin muddo soo socotay aan isleenahay insha allahu haddii maanta kan la dhageysto waxba laga qaban karaa insha allahu tacaala maanta waxaan ka qayb galnay mudaaharaad ama subax soomaalida isugu timid oo looga hadlayay arrimaha kuseeya dilalka faraha badan ee baryahan dambe macnaha soomaalida dhexeeda isugu dhaqmayay taasoo runtii loo aanaynaayo xagga nolosha runtii dadka shaqa inta badan isay yacni fursadu helin iyo xag waalidka oo aad mooday somehow yacnaan ay muujinayso marka waxaan jeclaan lahaa in macnaha la dhiirigeliyo dhallinyarada in macnaha niyadda loo dhiso in aqoonta iyo shaqada lagula dadaalo weliba xagga fanka anuu ku hadlaya magaca fanaaniinta waxaan jeclaan lahaa in xataa fanaaniinta ay qaybtooda ka qaataan ay dhiirigeliyaan macnaha wacyigelin heesa ay soo saaraan sidii dadka walaalaha soomaalida macnaha nabad dhexdooda macnaha dhici lahayd walaal ka soo dhawo Karlsan TV walaal cabdiqaad salow aad baa u mahadsan tahay anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta degan Stockholm waxaan aad iyo aad uga xumahay waxyaalihii ka dhacay wiyadii lo'dii wiyiga la soo dhaafay aad iyo aad aan uga xumahay waalidiinta ay ku dhacdaan waxaan leeyahay allah ka samaysiiyo meesha ay joogtada waxaan qoon go'an aan leeyahay ummadda soomaaliyeed ilaahay ha u samaysiiyo ninka soo soomaaliya meel kastuu joogo ilaahay abuuray ha u soo noqdo marka labaad waxaan soo noqonayaa xaafadda ka jirta ummadda soomaaliyeed nin walba meel buu saarayaa nin walba dhib buu saariyaa hooyada la saariya aabbaha la saariya dhibta waxa weeye imika annaga haddii madaxa nagu xumaaday meel kasta waa lagu baabaasinaya awalan marka labaad waxa weeyaan hooyada iyo aabbuhu waa inay ilmahooda ka warhayaan hadday iskool geynayso hadday meel geynayso waa inay aabbihii hooyada isku dubnaan wuxuu quseeyey caruur dhallinyaro ah oo soomaaliyeed ay halkan ku dhimatay xaafadan yaarba umrada la yiraaha ku dhimatay micnaha xaafadan degmooyinka soomaalida u badan yihiin dadka xafadaha soomaalida u badan yihiin caruur soomaaliyeed oo ku dhimatay u dhimatay sabab aanan garanaynin ayaan ka xunnahay oo ku muujinayna dhibaatada nagu haysata dhaawacan iyo dhimashadan waa rintigii siisaa sidai kaga muuqato waa cabdiqaadir sallo Karlsan TV magaalada Stockholm Sweden halka warkaasi idinkaga imanaya waa xarunta dhexe ee TV-ga caalamiga ee Karlsan ee magaalada London munaasabada xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Soomaaliland iyo wasiirka cusub ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa Axmed Saki Ibrahim ayaa umurtan eegaya munaasabadan ballaaran ee xilka lagu kala wareejinayo wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Baashe Cali Jaamac iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi madaxweynuhu magacaabay Mudane Xuseen Cabdi Boos ayaa maanta ka dhacday hotel Safari ee magaalada Hargeysa iyadoo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah golaha wasiirada mas-uuliyiin ka kala socda laamaha dawladda aqoonyahanno iyo marti sharaf kale badan waxaana munaasabadda xil wareejinta ka hadlay labada wasiir dowlad wasaaradda biyaha iyo wasaaradda ganacsiga iyagoo si faahfaahsan uga warbixiyay waxqabadka wasiirkii hore ee wasaaradda Baashe Cali Jaamac waxayna si isku mid ah u soo dhaweeyeen wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo magacaabay shaqo wariska iyo kuwa hoose oo ah riigada
جست كلا وحيقنا هالكاسي كهله وسيرك وسارة دورستي هودا إياك عشان دقة أحمد حاج علي عظمي إيا فرحان هذا هيبه إياك وسود ويا وسيرك عصب وسارة أصله مجا عاوي مدن حسين عبد الباس سبوتين وسيرك هراء وسارة باش علي شامع وحنا هذا اللذو ذي كم ذها وحا لبنا المسؤول وحنا كنا كلامورياجي رمتي وحنا نبغلا واحدا يعني آدي آه آدي آه بلقى من كمانتا انتو سوش غيي ما حدنا هي أمان هلا أنا على جايزة دي ستفكر كربوه هنا مباشا واحلي حقا لو ويرتها ولا مكرا بخيلا لبرشا يقوم نعيني وحكا لنحقا ليا لكن انك استنتي مسؤولي قال هل كيسي سوى تاكتي هي انت انك لقو سوداي سامو فديي ولا يسرع أي وحي وسواق بتي وقرك وسواق بتي بات ولا واحد بيا كمان دعانا وون يتو يتري يفور أنت رسوق وبنا يسجع هذا وتوقت جيسا شيء قدونا لكن أنا أقول أنا من سنة سدي عليني وها أي كل أنت هاي فكرة الله فكرة وحي كسر رسان تاي باشي انت حلوة ريت انت ايضا لقاري وصحافة وشاقي وان هل كان سدي روين وشيري ناكالينتو نقل هاي وجري شمال الان وقرأي تري دورو وزير كوري وزارة بيها باشي ورنتي عن هبو وزارة نوبل سو قاسية مرتبط وراكسن ان بضاننا وقبل لها او كالين بضاننا وقليه يا قوت بضان سدي شمال الان دافعه دو دول با اسم الله حالا لهاي او تاريخي سلقه شيكي وحالا باشو انتهي كبدل وقصوه ايسا سوغالي لانا وقو قرصتها ايوان الكو وقصو انتهي كالين تاظنو وكالين مروه ببنان واتتر ايسا بإذن الله وزيرك عصوه حالا وزير حسين حلكو وصنها دولة ديبا وقريسو ديب مانتن انبا يمان يشالي لان انبا يتوغي وحا كسوغها اياها والبضل وحا ملاهي كبر يلان وقو waxa iyaguna halkaasii hadalka ka soo jeediyay wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha baasha cali jaamac iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo magacaabay mudane xuseen abdi boos iyagoo midba midka kale dhankiisa ka soo jeediyay hadalada duco iyo dardaarana بربرا على أول مرتعي يزاحل دلت وقفت كيبا لحيطان مكالان ناكرة وحي نوبا كيسان على رحكمه لكن دلت فتح الموريك الشيء وقفت كيبا ستيت رياض ونوكي مكافكا على يدع فيه إلا صارك تانوكي وحكاكيو أيات أراما kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka magaalada Boosaaso ayaa maanta ka furmay xarunta dawladda hoose ee magaalada Boosaaso
وري حسن هيكل ايا وركا كسو دري مقالة بوصاصو كالفريغان او هاكيس دحادا يا وحال لغاها اللي اريمائي كميدهين امنيغا قبل كباري اي وحقبت كي قولها ديغان كي دقمدا بوصاصو مددي لدورتي وحيابيه اوقف سومي اي وحقبت كمستقبل كدو اي ميد كفوق دوغا دقمدا بوصاصو انجينير ياسين مرم محمود دعر او اه قدوميها قولها ديغان كي دقمدا بوصاصو او ماانتا ستوس كالفريغان سدحاد او دهفري ايا كهال لي قرشها دو اي دولة دهوسي مغالة بوصاصو اي وحيابها او قرشي سن اساقونا سو هذا القاضي دوغا دقمدا بوصاصو مشارع بلاران او الربي ان لغا هرقليو دقمدا بوصاصو او ديبدع او قيمدا ساند والبا هذا هايا وحان قبانا شركة الفردقة قولها ديغانكا او اه كيسا الدحاد وقتي او نجوغني وحان كفر احسان هاي انا نكسو كارني جوي في عن هرمر له وحقابد له بوصاصونا هميلوين في اي دي هيكسان اي سي او قرشوهو اها مكي انو لوريه اني شغادة إنه يميل في عن مريان واحد دمان إن شاء الله تعالى صدح السنو إيو سقال بلوت فان ملاينا يباينو هرسن إنه نوحو إيش قاري كفنو فان رجعين إيا إن شاء الله تعالى وصاصو وصور كيو دوكت دوين يهي صور ردي هوري أيان رجعين إيا إنه هرنو السنة ده كان محيطي وحا آدو طاهي بطلان أوردان مشاريع دي هرميك تيجي بيلجيغ إلا ده فرصمو أوغود فحن رجيني يا روان إن شاء الله تعالى إن دمان بلا مدونان ودوينكي ومشاريع الهرمريتة دلغة كسر قدوميها قبل كبري يوسف محمد وعس لدو أو كالفريق الوعس ما أياكها اللي أمنيقا هدق مدى بوصاصو إساقونا الشيقي إن هول قلق أي كسميين مقال دا بوصاصو إذا مدى أمنيقا أي كسو قبغبتين بقول لباتن يقض بقول كوب إلا باتن قفا وعدو جعالكو وعدلو شغالين نوها هيا هنيجا يطريا قيبتا يسراكي شغل ما أنت لقى بلا وشغال هذا المقامين له هذه كانت تقول مسؤول دورتي هذه كان مسؤولية الدقمة لنا إلى أن هم والبا بقول يكون تقف عن صحيح الرؤى وين بريان عمر الدقمة وين حال لي دورتي مع هذا في الله ذي شنو قراها هل كوفا لنا هذه كان اللي يجي بليش هاي عاول لقى بلا أول رد لا أبو بقى مرينا شغال إذا الواجب عليه يوسف انتهى وإحنا سلديك إلى حالك يا بقول يا لا تني كوف قف بعد حال سوق من نين حدوار إن لا شغال مجرد وقع مجال يوم بعدين لا جوبي هلا هو بشن وقراء أما شن قبله بواح كيان يسان قيد سير وراه القران تد كان ذيك كم السؤال بيان جل بيان كان وقوع رئيناي وهاي هذه كانت في نصوص أنا أرجع على صوم العاب هذا لو كوي لما العاب يكوي لدورة أوقات كسر يسالسي وهو الأمر كان راد بحنا لكن كوري هو على رئينا يقوع رئيسه الجان خلف دقينا لبات إيو لبات سنمو ذا يصدان صحن هاي إذن كان إذن ترم ك خلف دقي صدحات فرتان ك قلها دقان magalada da boosaaso runtii ahmiyad weyn bay u leedahay Soomaaliya guud ahaan gaar ahaan Puntland maxaa jira soo saxma in aan nirahno Puntland waxa dhashay boosaaso Soomaaliya iyo federaalkana waxa dhalay Puntland waa hooyadii Soomaaliyan oran kara si kastaba ha ahaatee kalfadhigan ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari maalmihii u dambeeyay ay ka socdeen howlgallo ay ka wadeen ciidamada amniga xaafadaha magaalada Boosaaso iyadoo dhawaan magaalada Boosaaso kooxaha hubaysan ay ku toogteen talyaha ku xigeenkii saddexaad ee qaybta ee gobolka Bari Yuusuf Saxardiida Xasan Heekala Kalsan TV Boosaaso waxa magaalada Hargeysa soo gaaray ergooyinka dhalinyarada ka qaybgalaya shirweynaha dhalinyarada xisbiga qulmiye هناد عرالة عيوني ايا كفا اللون ايا امورتن يدو الله فيلا يوين مالين تبريا وقب سومو شركيها ارقران ادلن يرادا حسبيغا تلادا دالكا ايا كلمية ايا واحا مسوليين سرسري اوكا ترسن حسبيغا كلمية وعيسي بالارن وصو دوين ارقوين كلا دوان اوكا ايمن ايا قبالادا يدق موين كسومالي لا دلن يرادا حسبيغا كلمية ارقوين كقبالادا اولغا غور تغي كانترول كدن كباري اي مغالادا هر جيسا ايا كحالي درين كودا كو ادن قب سوميدا شركان ايا قبالادا يدق موين كا ايا كسعدين وعي ka
sheekeyeen iyagoona ku hadlaya magacyadooda waxa hadaladoodii kamid ahaa gaar ka xige burco leh hadii la yaabay shool leh hadii la yaabay xaysiba leh ceer gaab leh way idin la joogan maanta een waxa wanaagsan in horta la ogaado dhalinyaradu waxay tahay dhalinyaradu waa mustaqbalkii dadka iyo dalkaba waxay had iyo goor dhalinyaradu ay wadanka ay u fiican yihiin oo u kacaana uu dhismaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa inaan ka soo qayb galo shir weynaha xisbiga kulmiye ee heer qaran ee dhalinyarada aad baan ugu soo dadaalay waxaanu lahayn gobolkii ugu soo horreeyey ee bariga soo gala caasimadda aad baanana ugu mahadcelinaynaa sida karaamada sharafta leh aad noo soo dhaweyseen aad baan idinku mahadnaqaynaa dhalinyaradu waa cududa koowaad ee xisbi ku faano ee uu ku hana qaado ee foosiya ee codka siiya ee horumariya weeye marka aad baan ugu faraxsanaa inaan ka guddoomiye ahay gobolka ugu taageerada badan ee dalka gobolka sanaag ee jamhuuriyadda soomaaliland gobolka buu hadle dhammaantii waa dhan yahay waxaanu rabnaa inaan halkan uga mahad celino garabka heer qaran ee dhalinyarada soo dhaweeyey iyo dhammaan xisbiga kulmiye oo halkan jooga xubnihiisu reer buu hoodle xisbigoodu ayay boqolkiiba boqol yihiin taageersan yihiin aaminsan yihiin dhalinyaraduna waa xooggii dalka iyadaan runtii ku faanaynaa gobolka saraareed cayaartooga saraareed ayaan hogaaminayay marka waxaan salaamayaa dhalinyarada maroodi jeex iyo meel kastoo ay ka yimaadeen dhalinyaradu iyo cayaartoogu meel kastay ka yimaadeen waan salaamayaa salaamka ku hadlaya madax magaca gobolka xaysimo sidii nagaa suheel ugu dheer waxaan ka cuur daaranayaa guddoomiyihii oo naga maqanan waxaan ahay guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka xaysimo marka hore ilaahay baa mahadle marka xigay waxaan u mahad celinayaa dhammaan baaweynta heer kulmiye sidai noo soo dhaweeyeen oo wanaagsan gobollada beriga usoo dhaweeyeen waa kulihii soo dhaweynta aanu ku soo dhaweeyeynay sagaalka gobol ee beriga hargeysa saaxil ugu sokeysa wixii ka shisheeyey sagaalkaa gobol baan maanta ku soo dhaweynaynaa oo u soo boqoolay u soo jarmaaday u soo guureeyey ka qaybgalka shirweynaha dhalinyarada xisbiga kulmiye waa ilaahay mahadii ilaah labaqab idin suu keen wada keenay maanta taraaga dheere soo qabtee soo marteen baan idinka mahad celinaynaa in halkan 14 gobol ee soomaaliland ma dhalinyaradiisiibaa shirweynaha loo qabtay sagaalkaa gobol ee beriga hargeysa ka xiga oo aan maanta aan ku soo dhaweynayno gacmo furan baynu ku leenay kusoo dhawaada walaalayaal waan soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol maxamed faarax bile kalsan t v hargeysa kulan lagu soo bandhigay horumarka ganacsi ee xaafadda islii ee ay soomaalidu degan tahay ayaa maanta lagu qabtay magaalada nairobi cabdiqani qoor dheere ayaa umuurtaas eegaya bandhigan ganacsi oo sanadkii labaad oo xiriir la qabanaya ayaa waxaa lagu soo bandhigaya horumarka xooliga ee ganacsatada soomaaliyeed ee ku ganacsata xaafadda islii ka sameynayaan ganacsigooda waxaana ka soo qayb galay safiirka safaaradda soomaaliya ee dalkani kenya jamaal maxamed xasan guddoomiyaha guddiga ganacsatada soomaaliyeed ee xaafadda islii sheekh xasan guuleed ganacsato shirkado ganacsi bangiyo xawaaladaha soomaalida iyo ganacsatada yaryar safiir jamaal iyo sheekh xasan oo ka hadlay kulankan ayaa ganacsatada soomaaliyeed ee dalkani kenya ku booriyay inaysan ku ekaan hal ganacsi oo keliya oo ay ku biiraan ganacsiga guryaha iyo warshadahaba waxaan leeyahay soomaaliyeed lagu dhiirigelinaya inaad ganacsigeena sii balaarisaan meelo badan magaalada waad gaartay oredi laakiin aad sii hoyeysaan waa dhinaca warshadaha dhismayaasha waxyaalo far badan aad heshaan hadda waa laydin bartay ganacsi badan baa leeyihiin boqolkiiba soddon far badan cashuur magaalada dinkaa bixiya lagu harmeyna meelaha kale magaalada ganacsiga ugu yiri aad sii aadaan kongiyaana la jooga jaafar islaamic banka k c b iyo xawaalanaheni iyo dhammaan dalkaanka jooga waa servisada u baahan tihiin inaad la qabsataan dadka waxaa fiicnaan lahayd runtii inaad ganacsatada dadka guddiga ganacsatada kaashanaya ka fikirtaan sidaa u samayn lahaydeen ganacsikan ka ballaaran gabadhiga waa leedahay in dhaqaalaha waa haysataan waxay u baahan tihiin oo keliya inaad ku dartaan waxyar oo muhiima oo dhiiranaana oo saad meelo badan u gaartaan inaga safaarad ahaan waana soo dhaweynaynaa runtii boqol iyo shan iyo toban kambani ayaanu register gareeyey oo rabaa inay ganacsi ka sameeshaan meelo badan qaar badan waa caawinayna san hadda sheegay koobi afartan diyaarado ka badan ayaa maalin kasta soomaaliya ala alaab qaado dad qaado xeelo badan qaado xarmaanay sii bataan ganacsiga la sii xoojiyo beecsharada si fiican baad u wadiin laakiin waxaan la yidhaahdo
you diversify. Electronics kile hangelin. Dalka kile hangelin. Waqtiga hadda la joogo waa inaan manufacturing karno. Waa inaan real estate karno. Sida hadda walaalayn oo kale guryaha la dhisayo. Waa in maareeyo iskuulo fiican aan dhisin. Isbitaalo fiican baa hadda isla laga furay. Waa in la sii ballaariyo. Marka intaas ayaan ku soo koobayaa. Sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee kulankan ka soo qayb galay ayaa muujiyay dareenkooda ku aadan soo bandhigida ganacsigooda. Waa Xasan Qaasim Maxamuud, ahna Chief Operation Officer of Ocean Foods Limited, Shark Energy Drink. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno kulankan anoo matalaya Shark Energy Drink. Waana kulan aad u muhiim ah oo ganacsiga Soomaalida iyo horumarka iyo waxyaabo badan looga hadlayo. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dadaalkii nabadda meel fiican aad ku wadaan. Dadka aad iyo aad ayay uga qayb galeen meeshaan. aad iyo aad ayay inay qaybtooda uga qaateen bisniska siiba gaar ahaan haweenka aad iyo aad ayay uga qaateen waxaan u sheegaynaa dal iyo dibad iyo afrika iyo soomaaliya iyo dabada dadka jira inay hantidooda meeshaan keensadaan ee ay ku macnaha ay ku waxaystaan hantidooda waxay helayaan kambaniyaal badan oo ay maal gashadaan anoo magacaya xasan cabdullaahi ka soo qayb galay xafladan oo ah business community business summit waxaan aad ugu faraxsanahay anoo ah ka manajarka kulmiye World Travel Agency xagga tigidada oo ka shaqeeya xagga lagu casuumay aad ugu mahadsan yihiin barnaamijka soo qabtay sida Arket Media oo isu keenay intaan oo kambani aad farxad tahay inaan kasoo qayb galo sida Shark Energy barnaamijka kulmigooda in dadkan bisnisyada tira badan oo isu imaadeen ay isu baahan yihiin dad isu baahan yihiin oo in bisnisyada community la sameeyo oo magacaygu waa maxamed ismaaciil waxaan ku magacdaray shiine waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta xaafadda isli ee saad u jeedaana maanta waxaa xaafadda isli aan ku qabanay bandhig ganacsi oo waa markii sanadka labaad aan qabanayno maantana saad u jeedaan sanadka hore waxaan ku qabanay Nomad Hotel waa markii ugu horreysay ahayd kasoo qayb galaasha way yaraayeen maanta way bateen sanadkan waxaan rajaynaynaa sanadada soo socdana inaan sii ballaarin doono waxaana maanta aan suuq gelinaynay xaafadda isli inay tahay meel ganacsi meel nadaafadeeda ay wanaagsan tahay ganacsigeeda laga ganacsadana ay wanaagsan tahay waxaa kaloo ku baraarujinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inaysan ku ekaan hal ganacsi oo elektronig iyo dhar kali ah ay ku biyaan ganacsiga warshadaha waa sanadkii labaad oo xiriir oo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsata xaafadda isli ee magaalada Nairobi ay soo bandhigaan horumarka ganacsigooda waxaana kulankan ka soo qayb galay safiirka safaaradda Soomaaliya oo fadhiya dalka Kenya Jamaal Xasan Cabdiqani Xasan Walqoor dheere tifiga caalamiga Kelsa Nairobi munaasabada xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda warfafinta iyo maareeyihii hore TV-ga qaranka ayaa iyana maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland wasaaradda warfafinta xarunteeda wariye Khadar Kaafi ayaa umurtan ka faalloonaya munaasabadan iyo hayd mid sii sarreysa loo soo agaasimay isla markaana abaabulkayga isku soo dubaridkayga ay lahaayeen shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland isla markaana xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta maxamed aadan cilmi ilka qase iyo agaasimaha cusub ee u dhowaan soo magacaabay madaxweyne siilaanyo axmed abakar iyo maareeyihii hore ee telefishinka soomaaliland ee madaxa banaan cabdi cali mahdi iyo maareeyaha cusub ee dhowaan soo magacaabay madaxweyne siinaayo khadar maxamed cakule munaasabadan oo ka qabsoontay qolka shirarka ee gudaha wasaaradda warfaafinta waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada siyaasiyiin marti sharaf badi shaqaalaweynaha wasaaradda zii cuqaal iyo dadweyne kale oo tiro badan intay munaasabaddu socotay waxaa halkaasi ugu horreyn hadal kooban oo waxqabadkii wasaaradda muddadii uu joogay ahayd ka soo jeediyey agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland maxamed aadan ilka xase dhankiisa waxaa isaguna mahadnaq iyo ballanqaadyo ballaadhan madasha ka soo jeediyey shaqaalaweynaha wasaaraddana ku dhiirigeliyey kana dalbaday inay la shaqeeyaan agaasimaha cusub axmed abakar waxaan aaminsanahay wasaaradda shaqaalaha shaqaaleyda wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo inay joogaan markaa shaqaalo leh xirfad iyo waayo aragnimo leh
kordho dhankiisa maareeyihii hore ee telefishinka madaxa bannaan ee somaliland cabdi cali mahdi oo madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey waxqabadka muddadii uu ahaa maareeyaha telefishinka khadar maxamed cabdulle maareeyaha cusub ee telefishinka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa shaqaale weynaha wasaaradda ka dalbaday in si cadaalad ah ay ula waqtigaasi wuxuu ahay markii ugu horreysay ee tiitiriga qaranku isagoo loo galaa gobollada somalilando mudadagacay tiitirigu daraasi ugu shaqaynayay runtii qalabaasta casri adoo oo duran aanu ahayn laakiinse tabasu u galay ina hawlada kolo oo uu baxay dhinac keli ahaantii daleel guusha kuma helo dadka geesi lagu yahay waxaa rasmiya in halkaa fadhida ee shaqaale nooc walba leh oo weliba saddex bah anigu aan u aqaano bahda koowaad waa intiiaan anigu ugu yimid xirfadda bahda labaad waa intaan marooda limid bahda saddexaad oo naftan hurayaal u aqaana oo dhallinyaradii iga dambeeyey daadeeda marka loo mas-uuli haddaa khiyaamo la imaadaano bayrahadeed maalintaas mid dawda taaba qofkii shaqaale ah isna khaayinnimo ama agabka uu ka mas-uuliyey ama waqtiga shaqadu ka mas-uuliyey isku daya inu wax u dhimo isna maalintaasu mid bayrahadiisu qaawinta gabagabadiina waxaa munaasibaddan isoo afmeeray wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta somaliland cismaan saxardiid cadaani wax kelmado aan ka waranayaa ma jirto cabdi cali iyo maxamed cilmimo labada hadalka ay idhaahdeen unbaa saxa maanta hore maalintoodi waan sii sawajeenaa si qurux badan baan usoo sawajeenaa waxaan leenahay qaranka iyo dalka jamhuuriyadda somaliland khadar kaafi tifiga caalamiga ee kalson argeysa professor cali maxamed geedi oo ra-iisul wasaare ka soo noqday allaha u naxariistay dowladdii uu hogaaminayay cabdullaahi yuusuf axmed intii u dhexaysay sannadii 2004 ilaa iyo 2007 ayaa maanta ku biiray musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee soomaaliya kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada muqdisho goobta ayaa waxaa isugu yimid boqolaalo dadweynaha oo si weyn u taageersanaa musharax cali maxamed geedi sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka soomaaliya siyaasiin aqoon-yahanno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada musharax cabdulqaadir cusub leh cali oo madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada maanta uu soo bandhigay cali maxamed geedi waxaan rabaa marka inaan ugu tahdideyo dadaalkaas usoo qaybtay sidaa arkaysaanna musharaxiintu maalin walba iyo maalinta kale way soo istaagayaan oo isu soo sharaxayaan xilka ku sii madaxweynenimada dahuur dimuqraadi federaalka soomaaliya maxaa u sababa quus laga joogo maanta qaabka waddanka lagu hogaaminayo dareen weyn oo shacabka oo dhan iyo siyaasiyiinta oo dhan ay qabaan in maanta geedisocodka soomaaliya sidii lagu waday in aynan ahayn sida habooneed oo dadka soomaaliyeed ay sugayeen saas darteed dad badan oo waxgarad ah siyaasiyiina waxay qof walba gurigiisa iyo jiifkiisa uu ku sugi waayey uu ku taagnaa waayey inuu meeshiisa ka sugo marka waxaan rabaa inaa qof walba uu dareemo marxalada maanta waddanku uu marayo wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda soomaaliya xasan maxamed xuseen muungaab oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa dowladda federaalka soomaaliya ku sheegay in ay tahay dowladdii ugu xumayd ee ebed soo marta soomaaliya dalkan inuu u baahan yahay hoggaanka sare isbeddel inuu sameeyo waa arrin sida bisha iyo maalinta quraacda iyo lacadda u ah marka markaan aragnay inuu cali maxamed geedi soo taagay shacab soomaaliyeed oo farabadan oo dunyahan aaminsanaa warboorarka magaalada ku degdegan armayn isbeddelka keeni waayaan hadda markuu cali maxamed geedi soo taagay cusub ma ogaalkan ka hadlay inuu taagan yahay akhyaarka la soo socoto waxay muujinaysaa haba iskaashadaane in hoggaanka kooxaysiga ku dhisan dadka si fudud looga qaadi doono hadii aydaan maalmaas mudan hambalyaan ku leenahay
ولكن الإمارات قرنها تسرير ما أنت هل كان تعمله أعمل عاشي ومش بدله كما تبسط بكوهذا يعني قبول أمه حرطة يعني القصة مرتها ما حرطة فراغة دولة المنمو فراغة الدستور قادر كمراية أيها الأمي يعني تكي سبتمبر تبكر إهدنا دورشي حرارة تركي الكلام لكن يعني برسيسكا يعني دورشادة إيو برسيسكا يعني إنه كان دورشادة على السيستين يوحي لكن أشاس هرق روشا قيلو ما أنت وحالك لما حرط فراغ دستورية فراغ تراعقة يعني دلك المنطقة دي أشخاص كان يكون كاعدة يهوغانا شرعي الكفر من وصلنا ذو الاسكين إليه مركة وحالينا هاي وحاسوا لها كيرا المركة إليه أدي هاد كبوع على الحمادان حين ما أمنا مركة وحالينا مركة العليها هاي لا سيدا سوء على الحمادان دي محصوص كوحي بعيد اسبدل مركة مركة أنا هاد إله إله قبل قبل المناسبة دا أي هذا الكي وعاقة تي مشرحة إسوا هالكاسي كجي قطبت من عيب بدل تابل إسي isagoona hoosta ka hareeqay in hadda wixii ka dambeeya in uu taagan yahay hoggaaminta dalka waan ku faraxsanahay maanta in aan markiina soo istaago anigu waa ujeedadeedu ay tahay in aan idin soo gudbiyo in aan ahay musharax u taagan una tartamaya madaxweynaha dalka soomaaliya inta ammaan dhowrkiisa anigoo mahadcelinaya waxaan xusuusinayaa inaan anigu ahaa team leader ee aan kaliga igu shakeynin kow waxaa ka ahaa baarlamaanka federaalka gumeelgaarka ahay inta dhimata iyo inta nool ee ii ansixiyay iina sharciyaya inaan hogaamiyo xukuumadda magaalada soo dejisan kursiga qarankana soo intabiina soomaaliya waxaan la iloobi karin xubnihii golaha wasiifada shaqada lahay ee soo hogaamiyey oo maanta wartan uu ka fadhiya salaam cali jaale wasiirka hay-adda shaqaaliga waxaan la iloobi karin saraakiishii iyo saxiibamadii iyo dadki ku dhintay halganka qiimaha badan ee soomaaliya dib loogu dhintaya dowladda maanta loo dhaala oranaya lagu faraxsan yahay anoo soo hogaamiya iyadoo la jeclay dhammaan aan la rabin intaasoo dhaca kadib mudanayaal iyo marhuun qorshinaygu wuxuu ahaa inaan barnaamijkayga siyaasadeed hortiina ka abriyo qofka lama doorto inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay waxa uu ummadda u sheegaya ama uu qaban doono ayaa la doortaa taariikhdayda anigu dib u sheegi maayo idintaa garsoorayaalkaa cabdisaaq cali quslaaye kalsan tv muqdisho munaasabad lagu xusayay dhalashada nabigeenna maxamed sallallahu calayhi wasalam ayaa lagu qabtay deegaanka huurshe ee gobolka galgaduud cabdi jamaal macalin axmed ayaa warkan ka soo diray caasimada gobolka galgaduud ee magaalada dhuusamareeb munaasabaddan oo ahayd mid lagu xusayay dhalashada nabigeenna maxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa allaha yeele laguna qabtay deegaanka huurshe gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya ayaa waxaa soo qabanqaabiyay maamulka deegaanka oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ku nool waxaana kala qayb galay maamulka gobollada dhexe uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka sheekh maxamed shaakir cali xasan waxaa sidoo kale deegaanka kahor inta aysan munaasabaddu ka qabsoomin lagu sii diyaariyay ciidamo si gaara ammaanka u xaqiijinaya kuwaasoo qaarkoodba inta ay soconaysay munaasabad gaafuree ku sameynaya goobaha ay ka dhacaysay munaasabaddan munaasabadan oo muddo saacadaha soconaysay ayaa waxaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada qaarkood iyo maamulka deegaanka waxaana hadalladoodii ka mid ahaa bulshadii halkaasi ka hadashay usoo xaadiray sida sharafta badan sida madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka central sheekh maxamed cali xasan iyo madaxweyne ku-xigeenka saadir sheekh yuusuf iyo dadweynaha sharafta leh sida ciidamada qalabka sida kuwa booliska kuwa nabad sugidda milatariga culamaaudiinka ruuxada haweenta bacda saxaafadda dadweynaha sharafta leh oo meesha iskugu yimid dhammaantood degmada huushe iskugu yimid oo maanta tadhigi haya mawlidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam يا رسولنا ونبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله اللهم فصل وسلم على محمد سيد الاولين والاخرين افضل الخلق واعلى المخلوقين رفيع الدرجات المبين
هو خائص المكين خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أغلبة الكرام وهم المحجلين أما بعد. ودمينت مناسبة وحصاف جريمة حينها معمل في قبلة دحاء ويسوي برشدة وقام عاد علي يسوي يسوى مناسبة الوحصي لرشدة النبي جانا سوى كلنا كبك هذه إنا يسوي ودان مناسبة نوعان وكلاء مناسبة نادو قيمة أفضل يعان مانت الوحف لدينا النبي مدى هورشة ومولد كالنبي عليه الصلاة والسلام مولد كيسي مناسبة ديسي مانتا واحد نوطا مالين وين ومالين مالماكا لنوغا ديسان مناصبة داني مركا واحد كمتا ايكور واديس نوكر غادا ايو حسكيسا اجتماعا شرفت له برشدة قيبه ديكا لقديسنا ايسو ينادين مناصبة داني مركا واحد كمتا ايكور واديس نوكر غادا ايو حسكيسا اجتماعا شرفت له برشدة قيبه ديك لقديسنا عيسو يمادين عيد مضي قلب كسيدي ايديك عمدا وقنا حفل دين إنا مقالة موليه إن إلهي والنسي والنبي أن عليه الصلاة والسلام وعلينا أي هنيئا لنا بباسبا نوصقنا دي مانتا أنسكوكو غاجينينا درشد النبي أن عليه الصلاة والسلام نعم إلهي الدوك نوسيي وعالم كستلسي وكالقارتي مالك النبي نشيئي الله سوصاري نعم داسي وحياهي درشد النبي عليه الصلاة والسلام مد إلهي والقصو ظاهريي كون كان هدى عن جوغنا أيضا نعمة سنة دائم نغانيسا إلى قيامه وكدعه تقانا دو كارم يمام الكوكو بلد الحيح وحا مدوين كوكودن بيولو كسعون ايي مناصبة هنو عانا ايه اللقو حسيوه للاشهد النبي جانا محمد الجمال معلين احمد كالسن تيفي كورس مراب السلام الله عليكم كلنتي وعن داود الكسر بيوض الحين تعيار عي ورك كالسن تيفي وذن كريم عن الاستوديا وكل يهي مقالة نيروبي مدعيبو إلياس عبد القادر جمعالي الاسرف وله قد بضعت قد داون دونتان نوحا كمده لويس سواريس وهيشيس عصب قلن كوود وكوحيس بارسلونة مدينة لسي جوغي دونا أنتوني ماشال وكعبنا يكورسي كيسة كوحيس مانجيسة يونايتد تاوبرا جوس مرين وكور بحية دعوة عياريان كيسة دافع كقا عيارة أيك بالي يمدد وقرمو الدبوغوس اللعبان دونا حدكان أوسكار دي سانتوس عياريان كقد كدي حيانا ديكا جلسي ولوغ عن هاتيني غردان كايشينا قدب داسي قدب كرايت قدب انتون تان داوية الوديار قروب ييقو فافاسن عقوب بالله ويريان كنادقة بارسلونة لويس سواريس هي هشيس عصب قلن كو قدو كوحيسة بارسلونة مدينة لسي جوغي دونا لويس سواريس هي هشيس عصب وصيحي كوحيسة بارسلونة كدب دا دلت الدبات كوروس هذا عياريان كان يكوحيسة نيا قدن بان نسكو افقرتين حدقة حلقة قرن كوروغواي وقلن كو قدو هشيس كانو مددة كوسي نغان يكوكي كامنو سواريس هي هشيس كانو آدو فرحسن هي هشيس كانو دكردين تايو لقاري باركة haddii gore nadiyada ajax iyo liverpool ayaa ku soo biiray kooxdan ka ciyaartay horyaalka la ligaa wadanka isbain xagaagii 2014kii isagoo uga soo ayaamay dhanka horyaalka wadanka ingiriiska gaar ahaan nadiga liverpool 29 jirkan ayaa kooxaysan u dhaliyay 79 gool waxaana u sabtay 119 kulan si kastaba ha noqotee xidigan ayaa baaqi ku sii ahaan doona gigida kaamno ilaa sanada 2022ka sidoo kale nadiga dafacan ee horyaalka wadanka isbain ee barcelona ayaa wado qorshe ay isna heshiis cusub uga soo xanaysay weeraryahankeeda reer argentina lionel messi oo isna heshiiska uu kula jeego kooxdan ka ilaanaya sanada 2018ka iyagoo garcia recibo heshiis noocan ah barca ka saxiixatay ciyaaryahanka reer brazil neymar jr waxayna tani meesha ka saaraysaa shakiga laga qabay in la kala diro saddexda weeraryahan ee nadigan oo ku boobay magacaamisa antonio martial oo ka cabanaya kursiga kaydka kooxaysa manchester united antonio martial ayaa carabka ku dhuftay inuusan ku niyad sameyn go'aanka uu tababaraysa kooxda united uga mid dhigayo ciyaaryahanada kursiga kaydka kasoo muuqanaya xilli ciyaareedkan weeraryahanka reer france ayaa xagaagii hore ku soo biiray nadiga manchester united isagoona uga yimid dhanka iyo kooxda espanyolka ka ciyaarta horyaalka league one ka faransiiska waxaana isla xilli ciyaareedkaasi muujiyey ama uu soo bandhigay qaab ciyaareed muuqda balse kadib imaanshihii tababare jose ee sanadkan ayaa xidigan loo dhaadhiciyey kursiga kaydka kooxdiisa
ماشيال ايا حلاقا تدبوك لان او قرى اسو مقضي كوحيسة وحاوانا موقتا ان اوسان كميدا هاين قرشاكو وادي فلاشادا معاني كيسا مرينة حدقا كويلة تنسان جيركا اياكو على علي ان ولي او ياي حدق داير كيتك او كسو موقانا ينا اي اوتاي تجابو دبان اد بيكا عرسين ايسا ان اد كيتك كسو موقتا بلسي وحانو عركا انتان تجابو ايتاي ايو يلي ماشيال او انتا كدري وان درين سنها ان واحبا دين لغفل لنا يي بلسي سورة قل وحاي الى وين ان ان ولي اهي عياريان ادو داير عياريان ماشيال ايا سيدو كلم موجيه ان قوان كيسا اها كسو بيرسيس كوحن شادين تعسقس ان واحاين ميد او كقوم مين ايو بلسي وحاو حسي ان تاني كم يتاي قوان ادو او معاني والباكوثن شاشحيسا اونا اقبال اي اوامرت توبريسا توبر امرين او كور بحية داوعا عياريان كيسا دافع كاقا عيارا اريك بالي يمددو تدكان كرامدو دبو سلاوان دونا أريك بيلي عيا لغو خصبين لغا سارا قايبت الدنبايا كولان كي كوحدي سقوش اللبية هالكا هيد كي قادي أربعة ديكي ذا كريستال باليس كدب داوعا كسو قاري عياريان كاردن كاللوكتا بديح سديح لها تنجير كان ايو كسو بيريح حقا سديح لها تنجير كان وكسو بيريح حقا كان كوحنا منجيسو يناتد عيا درو عن كا عيار يردن كدنبايا دافع تاسو كنتي ان خاب عياريت كيسو ونقضو ميد كالسوني قلسي تاو بريسا جوسي مرينيو ومركي هرابا لها عدلب كعياريان كان سيدو حقيجي معين جوسي دافع عن حلقة قرنك افري كوسي ايان مري دون القلين سببتو اهو حان جرين حاليس بورن او تاكو قصب كرت معاني كان لليان ناديق يوناتي دا يعرف كدفتي ان عياريان كيسان او كسوا كبان دونا دباتة دا داواع مددو ايو دونا لغي يابو ان ادب وغسوا لابتو كوحيسا كل مدى وغسوا راي او يوناتي قرن كيدو كو عياري دونتو وحانا سيدا شاقين معاني جوسي او وحلقوي دي ارنك كو ادن داواع حدي كان دنك دافع اكاق عياران ناديق ماني ناتي دا ايريك باي Oscar de Santos ciyaariyan ka qad ka dhaxay naadiga Chelsea oo loo gacan haatin iyo dhanka iyo Real kashina ciyaariyan kan reer Brazil Oscar de Santos ayaa ka gudoosan kursiga kaadka naadigiisa Chelsea oo san dhawaanahan ka soo muuqan shaxda koowaad ee kooxda Oscar oo ku soo biiray Chelsea xagaagii 2013kii ayaan xagaaga nasiib ku saacidin inuu ka mid noqdo dooqa koowaad ee macallinka reer Talyaani waxana haatin soo baxay warar sheegay in ciyaariyan kan uu u boqoli doono dhanka iyo shina oo qarash xoogan lagu balan qaaday sida ay qorayaan wargeysyada qaarna shan iyo toban jirkan ayaa laga yaabaa inuu noqdo ciyaariyahanka saddexaad ee dunida ugu mushaarka badan dhanka kubadda cagta waasaadii uu ku biiro kooxda reer jeene ee shanghai tababare antonio conte ayaa sheegay in toddobaadka soo aadan uu kala cadaan doono mustaqbalka xiddigan ee gegida stanford bridge waxaana intaa ku daray in damaca oscar ee shanghai yahay mid salka ku haya qarash balse aanu ahayn hilo kubadeed oo ciyaariyahankan ugu wareegaya dhanka iyo shiinaha si kastaba wiilkan reer Brazil ayaa doonaya inuu ka hayaamo gegida Stamford Bridge ee naadiga Blueska si uu u helo ciyaar joogto ah una uga raysto kaydka daashaday gabihanna daawada luxanita kusoo gabagabeynaya xubinta ciyaaraha ee warka Kalsin TV ee kaga imaanaya studio uu ku leeyahay magaalada Nairobi isla markaana halkan kaga daadinaya anigu ah Ilyas Cabdiqaadir Jimcaali iyo isla foole tan iyo tan xubin midan nabad dib ugu kulmi doona waxaan kaga tagayaa sida iyo nabadgelyo wadanka Turkiga ayaa waxa ka dhacay qaraxaas oo lala beegsaday gaari ay saarnaayeen askar kamid ah askarta waddanka Turkiga 13 kamid ah askartaas ayaa ku qurwaayay inta la ogsoon yahay halka ay wakaaladda wararka waddanka Turkiguna ay sheegeen in 48 kamid ah ay dhaawac yihiin ilaa iyo hadda ayaan la sheegin cidda ka dambaysay qaraxaas oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay walxa qarxa oo laga horgeeyay gaari ay ku socdaalayeen askarta waddankaasi dhanka kalena waddanka shiinaha ayaa qabtay samarin amaba gujis oo maraakiibta badda hoos maxa ee loo yaqaan gujiska kaasoo laga leeyahay waddanka shiinaha dowladda shiinaha ayaan wax wara ka soo saarin qabashada markaas ay yeeshay dowladda Mareykanka ayaa iyadu ku andacoonaysa in markaas uu qayb ka yahay cilmi baaris saynis ay ka waday badda loo yaqaan South Sea China amaba koonfur ta waddanka China inta aynu warkan iyo mid la mid ah dib ugu kulmi doono waan idinla socodsiinayaa anigu ah Cabdullaahi Xuseen Maariya waxaan idin kaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan.